السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرانتو عنا ونكسن داو ضيال من والبؤو جوكتان بام وضو بضا آدوار الكينا كم مغلي دونتان وحاكم إذا جمهدا حرين تاشعب كأورميا يالا سوشيغا إني مغالي ووين وكاتر زهن قلبيت كقبل كاشاوا إني لوريتي جمهدا يالا اركي إذو تقني كذا كالدوان عيدا كفضل raalku adeeg sadan ayadoo ku hawlgalaysa halkaana shacabaad u tira badan isku yeedhay halkaana ka soo jeedinaysa khudbada ay ku dhiirigelinayaan shacabka gobolka Oromiya sidoo kale gobolka Tigray ayaa laga soo sheegay dagaal qaraar oo u dhaxeeya ciidamada Eritrea iyo xoogga TPLF iyadoo Obasanjo u dabooqday maalinimadii shalayd gobolka Tigray ayaa waxaa xoogga TPLF u soo bandhigay inay duqeymaan kala joogsi lahayn ay ka socdaan gobolka Tigray iyadoo ilaa waqtigii Obasanjo uu joogay gobolka Tigray ay magaalada Mekele ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo geysanayaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ku sugan caasimadda gobolka Axmaarada ee Bahardaar ayaa la soo sheegay inay asaga iyo madaxda gobolka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ishraar uga socdeen looga tashanayo wadahadalada lala galay xuquuqda mucaaradka ayaa la soo sheegay inay safgaran waa ku soo dhamaadeen. Sidoo kale afhayeenka golaha federation-ka baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay Axmaaradu marna wada hadal ka galeen gobolka Wolkeed ee la filayo inay military-ga dalka Itoobiya dhawaan ka soo baxaan si loogu gobol xadheeyo wada hadal la gala xoogga TPLF. Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa aad u sii kala fogaanaya ilaa waqtiga ay dowladda federaalku cafiska ay u fidisay maxaabiista kala duwan sida Oromada iyo Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. Haddaynu u galo wararkeeni oo faahfaahsan, waxaa la soo sheegayaa gudoomiyihii xoogga TPLF ama aasaasihii TPLF ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya xabsiga ka sii deysay inuu xaalad aad u xun ku jiro, isagoo la sheegay in loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha TPLF ama aasaasaha TPLF Nebahanega oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay ka sii deysay xabsiga ayaa la soo sheegay inuu xaalad degdeg ah soo wajahday, isaga oo la sheegay hadda inuu koomo ugu jiro magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee xoogga TPLF ayaa ilaa weli wax warmurteed ah ka soo saarin xogta rasmiga ah ee ka soo baxday. Sida la sheegay Nebahanega ee la soo sheegay in Nebahanega uu xaalad khatar ah ku jiray ilaa waqtigii laga soo daayay xabsiga dhexe ee magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya cafiska u fidisay. Tigrayga ayaa waxa ay ku doodayaan ama sida ay qoraysa warbaahinta Tigrayga in ninkaasi habeenkii martiqaadka loo fidiyay ee xaflada weyn loogu qabtay magaalada Addis Ababa in la siiyay cunto sunaysan oo laga soo abaabulay sida la sheegay, ama dhanka xukuumadda ama dadka Tigray ku sheegeen cadowga qoomiyadda Tigrayga. Nebahanega oo ahaa aasaasihii TPLF ayaa dowladda federaalka Itoobiya waran hal sano xabsiga ugu xina iyadoo dhawaan si loogu gogol xaado xoogga TPLF oo miiska wadahadalka lala yimaado ayaa la sii daayay aasaasaha xoogga TPLF. Hase yeeshee xaaladan cusub ee ku soo korodhay Nebahanega oo aasaasaha gudoomiyaha xoogga TPLF ayaa la garanayn waxa ay ka bedeli doonto wadahadalka la qorsheynayo in lala galo xoogga TPLF. Sidoo kale dagaal khareer ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga iyadoo hadda dagaalkaasi intiisa badan ay ka socdaan galbeedka gobolka Tigrayga oo la sheegay
sheegay in ay dawladda Eritrea ay dagaal xoogan ku soo qaaday gobolkaasi. Dawladda Eritrea oo ka hortagaysa in wada hadal dalka Ethiopia uu ka dhaco ama heshiis qaran oo dawladda Ethiopia iyo xoogaadka u hubaysan ee TPLF dhexmara ka sii hortagaysa ayaa waxay weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday gobolka Tigray sida la sheegayo. Hase yeeshee maleeshiyaadka gobolka Tigray ayaa dagaal qaran kula jira ciidamada Eritrea ay welina ciidanka cirka ee dalka Ethiopia sida la sheegay ay duqeymo ka fulinayaan gobolka Tigray. Obasanjo ayaa waxa uu booqday la yiri magaalada Mekele maalinimadii shalay ahayd si uu uga hadlo xoogga TPLF in wada hadal lala galo dawladda federaalka ama wada hadalladan socda ay wax midho dhal ah noqdaan si loo sii xoojiyo in wada shaqaynta iyo wada hadallada la filayo in xoogga mucaaradka iyo dawladda federaalka ee Itoobiya uu si midho dhal ah u soo baxo. Hase yeeshee xoogga TPLF ayaa waxay su'aal geliyeen markasta oo Obasanjo uu booqdo magaalada Mekele caasimadda gobolka Tigray, maxaa ku soo beega duqeymaha culus ay dawladda federaalku isla saacadahaba ay ku bilaabayso magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray. Ketajo Ureda oo ah afhayeenka xoogga TPLF ayaa hoosta waxa uu ku xariiqay Obasanjo booqashadiisa iyo xoogga duqeymaha ka wada gobolka Tigray inay isku soo adeen, asagoo hoosta ka xariiqay inay arrintaasi shirqoolle xoogan tahay. Obasanjo arrintiisana ay baadhitaan weyn u baahan tahay. Hase yeeshee Obasanjo ayaa waxa uu ku doodayaa inuu asagu markasta u gobol xaadhayo in miiska wadahadalka la iskugu yimaado maslaxada dalka Itoobiyana uu ka shaqaynayo asna loo igmaday inuu dhexdhexaadiyo xoogga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Bahardaar ee caasimadda gobolka Axmaarada ayaa la soo sheegay inuu isfahan waa ku yimid shir u socda isaga iyo qoomiyadda Axmaarada ama siyaasiyiinta Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha iyo Axmaarada ayaa la soo sheegay in isfahan garan waa ka yimid shirkii u socday habeenada iyo maalmaha ugu dambeeyay ka socday magaalada Bahardaar si loo xaliyo dhulka khilaafka weyn ka taagan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga. Ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa waxay ku sugayeen gobolka Wolkeede ayagoo halkaasii dagaal qaran kula jira xoogga TPLF. Hase yeeshee Dr. Abiy Axmed ayaa horey waxa uu sheegay in ciidamada federaalku dhulkaasi ka soo bixi doonaan una deegaanadaasi uu yahay deegaano hoosta ee gobolka Tigrayga. Ciidamada Tigraygu ay maamuli doonaan. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa meesha waxay ka saartay in mar dambe xoogga TPLF dhulkaasi dib u soo galayaan, iyadoo afhayeenka golaha federation-ka baarlamaanka dalka Itoobiya horena u ah madaxweynaha gobolka Axmaarada Amar Warbaahinta la hadlay oo uu sheegay gobolkaasi inay marna wada hadal ka galeen qoomiyadda Axmaarada waqtigii ay TPLF maamulaysan ay ahayd waqtigii ay xukunka hayeen. Sidoo kale ciidamada jamhaadda oromada xoreynta ee gobolka Oromiya ayaa la soo sheegay inay dagaalo khareer ku qaadeen galbeedka gobolka Shawaad. Jamhaadda ayaa la arkay muuqaalo ay halkaasi ka soo duubtay iyadoo dad shacab ah dhulkaasi kula hadlaysa teknikada militariga dalka Itoobiya uu adeegsadana iyadoo ku hawlgalaysa. Jamhaadda ayaa baryihii ugu dambeeyay ee dagaalo khareer ka waday gobolka Oromiya iyadoo sheegtay magaalooyin aad u waaweyn oo ka tirsan galbeedka gobolka Shawa inay gabi ahaanba ka xoreysay ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.